محاك عصب ما أنت أجمع أهنا ذي جا مانشستر يونايتد وركي وقدم بكسب حي أيان ربع الله بيصدح إن كلهم ذاقوا هدي أتاجر مانشستر تهاي يونايتد ويجان كلن أذك عيار الدون توتنهام كلن كاسيا وعيار الدون ياسا وعيار الدونين توبرة تنها كلن كاس هذا بضي ريكور نوع أيو سمين دونا أنا وح إيش اللي جوه هيا قول هيا هتركي وده شيء أو كلن كيس وجوه ري وصفن دونا نادي مانشستر يونايتد sidoo kale ee Manchester United ka tagitaankii Sancho maxuu ugu dhigan yahay ma toos miyo u baxay mise wuu soo laaban doonaa sidoo kale Garnacho qorshe noocay ayay ka damacsan yihiin maadaama wacdar weyn oo ka dhigaayo horyaalka Spain iyo warar kale oo idin qarinaya ayaa idin wadaa hada taageero Manchester City ee hadaan aheenba fiidiyogan ii share garee laagti ii saara sidoo kale aragtidiina Saliimka aan ka dhiibtaa asxaabe فرورتان لما تدور انها كون مشغولين فرورتان إذا كالي اسكا سو فورتي اسكا سو جعوذي مركسي دانا انو قتي حاليان قصوة توصي بحي إغاقا دعا إلهي سبحان قادر كاوب وح عنون اه اي وح بربولين ايو هاي سو الحمد لله إله ما داس اسكالي وراركي اوغدن بينادي ايو مانشستر يونايتد يونايتد سيدا اوغنا هاي ويغان وحي عياري دونتا هادا بلاوان دونا كلن أدق وحانا لعياري دونا ناديغة توتنهام توتنهام سيدا اوغن هاي كلن كي اوغوهري آن وضع عيارني لبقولي إبر أي إغاقة صوبادي ساي عيار قروح بدن نوي إلا عيارتي و آد بي إغاقة عن سيريسي كلن كاس قروغوذ أيان لغو عياري حدا وحا لغو عياري دونا قرون كا أول ترافود توتنهام لباتو وينا هاي ستا إنا حديغة بدن أيا كداوا عن سيدو كلن حديغة بدن wadamadooda ay ka aadeen sida soono kale ee wadankiisii Aasiya ee koobkii Aasiya ayuu aaday sidoo kale Wanbisa ee ninkii kale Basuma Afrika ayay aadeen waa laba nin oo aad u shaqo badan ee Tottenhamna kulamadii ugu dambeeyay ee ka dhax muuqdeen xidigan Afrika marka Tottenham dhibaato haysta iyadoo xidiga waaweyn ee wadamadooda ka aadeen xidiga kalena ay ka dhaawacan yihiin United ma ka aarsan doonta Tottenham Erik ten Hag hadoo kulankan badiyo wuxuu noqon doonaa een toobaraha een celis ahaan dibaha ugu badan ka helay guulaha ayuu noqon doonaa xataa Sir Alex oo ka sarmari doona hadda Sir Alex waa ninka ugu sareeya celis ahaan dibaha wuxuu haystaa 19.7 ayuu haystaa ten Hag waqti xaadirkan intuusan ciyaarin kulanka Tottenham wuxuu haystaa celis ahaan 19.3 ayuu haystaa hadii oo badiyo Sir Alex waa la dhaafi doonaa ee toobariyashii kale ee hore u soo maray Manchester United marka ten Hag waxa arkaysa guul duradiisana inay badan yihiin guulahiisana rikoor fiican inay qoraayaan marka ninkan meela u raacnaa laacnaa marka waa arki doonaa sidoo kale Erik ten Hag waxaa looga baaxay in kulanka Tottenham Kobbie Mainoo ee ninkii kale Eriksson ee Bruno Fernandes in oo dhaxda oo ku soo wada bilaabo maadaama wiil shaki ay ku jiraan Casemiro iyo xidigii kale dhaawac ugu maqnaa United marka McTominay marna yoosan garoonka keenina la leeyahay kulanka City haddii uu u baahan yahay inuu goolal uu dhaliyo Tottenham oo meel saaro maxay la Eriksson waa nin kubadaha si kin mirir ku abuuri kara weerarahanadan gaarsiin kara weerarkan waa inuu Rashford fursad siiya u garabka bidixda Garnacho midigta oo geeya Hojlund number 9 oo u deeya marka hadoon intaas la soo galo waxa la leeyahay ninkan Tottenham uu ka badin kara laakiin hadoo wax ka soo bedelo misa Antonio misa McTominay oo la soo degdego United dhibaato ku dhici karta leeyahay sidoo kale Manchester United waxa Afrika ka aaday ninkii Sofyan Amrabat ma haysto bedel dhex ma haysto United maxay yeli Sofyan Afrika ayuu aaday wadankiisii sidoo kale waxa indhaha lagu haya kulankan oo ku soo bilaaban doono goolhayaha u dhashay wadanka Turkiga goolhayahan wuxuu ku soo aaday kulankiisii ugu horeeyay kulan adag indhaha lagu wada haayo Old Trafford lagu ciyaaray
todobaatan iyo shan kun hortoodana oo ku soo bilaaban doono marka isha ayaa lagu wada hayaa kulankaas iyo wacdarada oo ka muujin doono maadaama onana oo aaday wadankiisii Afrika koobkii Afrika ayaa bilaaban doona marka goolhayaan Turkiga waxa la leeyahay waa waqtiga oo isa soo saari lahaa oo isbari lahaa Erik ten Hag iyo maamulka Manchester iyo taageerayaasha Manchester United marka goolhayaasna waa arki doonaa kulankiisii ugu horeeyay ee Tottenham wax qabadka oo ka muujiyo kas ninkii garayna sanja aha Borussia Dortmund waa ay soo bandhigtay ugu dambeyn tiimkiisii hore ee Borussia ayuu ku biiray ninkan 85 milyan ayay ku soo qaadatay United wuxuuna noqday nin aanan booskii loo idminin aanan ka soo bixin Unitedna meeshii laga rabi oosan u istaagin marka isla tiimkiisii ayaa amaah 6 bilood ugu celiyay United mushaarkiisa 3 meelood 2 meel ayay dhiibi doontaa taas oo ay ka dhigantahay wili ninkan inuu lacagtiisa ay sii bixin doonaan heshiiska kuma jiro in Sancho ena qodob dhigaayo inay iibsan karaan misa ena qorsho dhigaa inay ninkan haday ka helaan qorshihiisa mise bandhigiisa quruxda badan dib u soo laabto inay iibsan karaan ma ku jirto waxa la leeyahay 6 bil oo kali oo amaah ayaa lagu siiyay wixii ka dambeeyay United ayuu ku soo laaban doonaa marka qorsha meesha waxa ku jira Ten Hag 6 bil fursada la siin doono hadii Ten Hag oo ka soo baxo ena guulaha United oo ku soo celiyo Champions League oo ku soo celiyo ninkan Ten Hag asiga iskuma soo laaban doonaan laakiin haddii Ten Hag guuldarooyinka sidii ay ugu sii socdaan waxa laga yaabaa Ten Hag inuu baxo toobaro cusubna oo imaado kadibna Sancho toobarahaas cusub ii asiga ay isbaran doonaan marka Ten Hag hadoo sii joogo Sancho boos ugama banaana Manchester leeyahay hadoo baxana United waa uu ku soo laaban doonaa sidoo kale ana United maamulka sare ee hadda imaaday waxay ka fikirayaan in ay ku soo celiyaan ana ninkii ana Manchester United ee Spain ka aaday ee ninkii Greenwood inay dib ugu soo celiyaan naadiga Manchester United Greenwood ayaa ku soo baxay laacib farta ka xiran markii uu aaday dhankaani Spain adduunkii oo dhan ayuu soo wada jiitay tiimamka ugu tunkaweyn adduunka ayaa isku dagaalaya Greenwood aan dhahay tiimamka ugu waaweyn ayaa ninkan isku dagaalaya Real Madrid Barcelona Atletico Madrid naadigii PSG ninkan wuxuu ku soo baxay nin farti ka xiran hore waan u aaminsanay ninkan inuu laacib weyn yahay farti ka xiran ninkan wuxuu qaatay xataa bishii tagtay xidigii ugu wanaagsanaa ee Spain ayuu qaatay xidiga bisha ayuu qaatay ninkan tiimamkii waaweynaa ayuu ka dhex qaaday xidigihii waaweynaa ee Real iyo Barcelona u ciyaarayeen ayuu ka dhex qaaday xidiga bisha ee Spain ee ugu wanaagsanaa horyaalka Spain ayuu qaatay marka Garnacho waxa la leeyahay xidigan ee hadda aan rabno ee Manchester United ee Crystal Palace xidiga Olise ee u ciyaaray ee Crystal Palace waxa la leeyahay qorsha hadda United waxay dejineysa Olise miya u roon United inay soo iibsadaan qaris giliyaan misa inay soo celiyaan ninkii hadda aan ka sheekeyn Greenwood inay ku soo celiyaan garoonka Old Trafford adiga idaabanay su'aashaas aad naftirka waa ku aqdhiga United inay Greenwood soo cishato iyo ninkan kale ee Crystal Palace aan ka rabno Olusia inaan soo qaadan keeba u haboon marka asxaabe intaan hadda ila soo gaarto video like saar ii share garee aragtidaada ka dhiibo sidoo kale inaad follow na soo dhahdaan hanaga hilmaamina aad baad u maasantiin.